مسؤوليينتا الدولادة هوسي دقمدا برعو محمد يوسف عبد الرحمن مراد هي حقياها الدولادة هوسي دقمدا برعو عثمان محمد الشيخ عثمان نور وكل ورباهنات كو قبت حارونتا الدولادة هوسي دقمدا برعو هيا بلشادا قبل كتولر وقبا قاينا قاتان فريمها وعي قلين تحنون ككوفر سقالية تبني وسارة عافمات كبلشادا وقتلقش إسلام مركانا أي إلاليان بدقب كالنفت ودية تنفها كلاه waxaanay maayirka iyo xogayuhu ugu baaqan bulshada inay si taxadar leh iskaga ilaaliyaan cudurka COVID-19 ayagoo qaadanaya fariimaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland in la wada socono waxa ay nisaameeyay oo degmada aad iyo aad si xawli ah mooday inuu soconayo xanuunka COVID-19 ama waan oran karno ما أها على مديه سيصير أو في ذي أمسد أو حلا يعني كوفيد 19 ما هي هو حنون كي كل الدنيا دو أيك قليل نيس بما شدوا سيدي ناشا يعني علماء الجامعة كوهايسا هل مقبرة أما هل ميل أو هل واس ما ها جوابها برع أردن ما هل جواب أو كمل أنا جواب تقول إيش هي هرينا دافتي فبراير وحلو واسه بقول يصدق إيه قف بالو بقول يصدق إيه قف وحدر إدي تولوين كلاقو آسي إيا إدي حبالها كلم مقالد وإلا شن لح ميلاد وكلم مقالد وحلقاقا آسو لغو آسين ويديري مركان بربر لغنو ما أنت مركان لغا سارا لح يلاواتن كي عشو إيه هوري تيرادر ديماشادا وحن أوران كرنا وحي كورو كعضي ما يقارب أفرتن بغول كيبا أي كورو كعضي وشاليتو وبشو إيه لح يلاواتن هيد ديماشادا دادكا dintay ee lagu aasay xabaalaha weyn ee burco ee dhinaca koonfurta ka xiga magaalada xabaalihii hore dahabshiil iibiye ku dhow ee la yaqaan dadka ku dhintay 26 ka casho magaalada ee xabaalaha lagu aasay kuma jiraan xabaalaha kale ama tuulooyinka kuwa lagu aasay kuma jiraan waa 142 ruux weey 142 qof waxaan rumaysanahay dadka inta badan ama sida la og yahay inta badan inay u dhinteen xanuunkan imika inagu habsaday inahayaga waxaan soo bandhigayna xanuunku inuu meel halis ah nala marayo si halisana uu u fidayo si dhaqsaana uu xudilay dadka qaar oo waayeelkii magaalada 20 daqiiqo intii uu ku dhacay ee laga dareemay iyo intii uu dhintay 20 daqiiqo gudahood buu ku dilay waxaan leenahay weynaha reeb ruuca anagu si naxariis iyo maamuus leh ula hadlayna xanuunkan dhakhaatiirtu talooyinka ay na siiyeen aan qaadan culimadeeda gobolka Togdheer ama degmada Murcay masaajidda gacanta ku haysa si sharaf iyo maamuus leh waxaan ugu soo jeedinay inay nagala qayb qaataan xanuunkaas ay og yihiin dadka maalin walba ay ku tukanayaan tirada ay leeyihiin dadana ay war ka hayaan sidii loola tacaali lahaa inay wax nagala qabtaan oo laba xaalada ay nagu taageeraan manaabirta iyo jimcayaasha iyo wacdiyada iyo casharada ay dhigayaan intaba xanuunka qatartiisa iyo maanta burcahan halku inala marayo inay ka sheegaan midda labaad masaajidada ee dadka ku tukanaya in la kala fogeeyo meelaha la isugu imanayo marka la gelayana amay masaajidadu ay ka mid yihiin ama dhulka wax lagu dhigayaa ay ka mid yihiin ama dhulka duruusta laga akhriyaya ay ka mid yihiin in qof kastaaba face mask iska sito distanka ama fogaanta loo ay markaa dhakhaatiirtu inoo tilmaantay inaan la qaato marka dadka waxaan ku codsanaynaa in aan nagala shaqaysaan oo aa qaadataan talooyinka iyo wacyigelinta aanu had iyo jeer sida qaalibka dadka u sheegay waxa dhacda oo marar badan dhacday dadka xanuunkan u dhintay COVID-19 in dadka ehelodooda ahi ay dhakhtarka ku qamaamaan oo goobta qofka ku dhintay ku qamaamaan oo ay yidhaahdaan annagaa maydhayna annagaa aasayna iyo waxyaabo la mid taasina waxa weeye dhibaato kale iyo jirimad kale oo kor u sii qaadaysa faafitaanka cudurka dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolku waxay iska kaashadeen shaqaale labada dhinac oo laysu geeyey oo dareeskoodii iyo wuxuudii qalabkoodii qafilaasita oo loogu talagalay meydka u dhinta xanuunka COVID-19 in iyagu aasa iyo guryaha ku haysta ee marka dambe la annagaa maydhina ee la annagaa aasina
waxaanu ka wacyigelinaa waxyaabaha noocaas waa faafitaanka aadka u badan. waxaanu ku wacyigelinaynaa oo dadka bulshada sheegaynaa in la iska ilaaliyo goobaha ururka keenaya, in la iska ilaaliyo maalmihii u dambeeyey waxaa kor u sii kacaya dadka u dhimanaya, sidoo kale dadka uu soo ridanaya cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Cabdiqani Baafo, Telefishinka Star TV, magaalada Burco.